naftan ko ahay baan marno ba layga guin karini of ku dooq u galay baan sinna ba uga gayun karini kama goosto ruux maalin qura caashiqii galay gab naftan ku ahay baan marno ba layga guin karini of ku dooq u galay baan sinna ba uga gayun karini kama goosto ruux maalin qura caashiqii galay qalbigayga gogol ba u taal gaaridan rabay ogeyada aan almaday mankibay gadatee ugubta burxaan maali qura ruuxna garbigini inan nolosha garab joogsada guulbay tahay gobannimo aan u haystaa inaan gogol wadaagnaay inan nolosha garab joogsada guulbay tahay gobannimo aan u haystaa inaan gogol wadaagnaay Produced by Aska Films. Produced by Aska Films. Guess the name of Wayne, yeah.